kulamaysta bajooga oo abaara labadii duurimo ee saacadda geeska afrika ee maalinimadkii shalay ha ka bilaabmay xarunta madaxtooyada ee somaliland una dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga talada ahay kulmiye oo dhinacaya sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee somaliland ee u cidiyey wadani soconayana in ka badan lix saacadood soona dhammaaday abaaraste diifiidimo ee saacadda geeska afrika ee magaalada hargeys sabinimadkii xalay ahaa ayaa si weyn loogu falanqeeyey xaaladda xilligan ee somaliland walow war rasmi ka soo bixin dhinacyada kulanku dhex maray isku dayo fara badan oanu samaynayna suuragal noo noqon dhankooda inaanu ka helno wareysiyo ku aadan kulanka ayaase ila wareediyo ku agdhow kulankaasi waxaa telefishinka somali cable u xaqiijiyen in kulankan oo madaxweynaha somaliland hore u dalbaday isa markaana daba socdo kulan hore uga qarsoomay xarunta madaxtooyada dabiiqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay lagu soo qaaday si weyna loogu falanqeeyey xaaladda xilligan ee somaliland gaar ahaana kala qaybsanaanta bulshada ee qayb ka tahay qabyaalada ee doorashadii kadib si weyn saameyn ugu keentay bulshada xaaladda amni gaar ahaan gobollada bariga deegaanka tikwarag dirirta u dhacaysa beelaha deer wadaagta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee sheegay inay samaysteen jabhad u gaara waxaa sidoo kale kulanku intii uu soconayay si weyn loogu falanqeeyey walow uu yahay qodob kale isla mari waayey arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale kala diridda xubnaha komishanka doorashooyinka taasi oo sababtay in mar kale xubno guddiyo xisbiyada matalaya maalinta salaasada ay kulan ka yeelan doonaan arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale kala diridda xubnaha komishanka sidoo kale waxaa xubnaha hoggaanka asxaabta mucaaradka ee somaliland madaxweynaha iyo xukuumaddiisa u soo jeediyeen in la sameeyo xeer xakamayn iyo dadka inta badan warbaahinta ereyada deelqaafka isku mariya saameyn ku keenaya bulshada oo loo gartay inay qayb ka tahay kala qaybsanaanta bulshada oo ay qayb ka tahay arrinta shirbeeladyada iyo sidoo kale in madaxweynuhu dhegaysto dhawaaqyada tabashooyinkii ka soo yeedhayay qaybo ka mida bulshada isaguna madaxweynuhu isla goobta ku ballanqaaday inuu xalin doono tabashooyinkaisa markaana dhegaysan doono bulshada waxaana sidoo kale madaxweynuhu isna dhankiisa xisbiyada mucaaradka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan siyaasadda arrimaha dibadda xaaladda amniya ee xilligan iyo sidoo kale marxalad kasta xukuumaddiisa iyo bulshada somaliland ku soo korodha inaan xukuumaddiisa loo gacan dhaaf arrinta dowladda soomaaliya isa markaana kulamo gooni gooniya xukuumaddiisu aanay warka haynin lala qaadan mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya waxaa sidoo kale kulanka la isla gartay in guddoomiyaasha xisbiyada iyo min laba xubnood oo kala matalaya asxaabta siyaasaddu bishiiba hal mar ay ka kulmaan si loogu falanqeeyo xalka gaaridda xaaladda somaliland ee xilligan kulankan waxaa wadajir uga qayb galay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo hogaaminayay dhanka xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire sayliici wasiirka wasaaradda waxbarashada brofeser yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha casan maxamed gaafaadhi halka dhanka xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cidnaa ay uga qayb galeen kulankan guddoomiyaha xisbigaasi injineer faysal cali waraabe musharixii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi axmed cabdi muuse abyeen iyo sidoo kale ku-xigeenka xogeeyaha guud ee xisbigaasi cabdinaasir yuusuf qodax xisbiga mucaaradka wadani waxaa kulanka uga qayb galay guddoomiyaha xisbigaasi dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro guddoomiyaha kumeelgaarka ee xisbigaasi xildhibaan cabdiqaadir xaaji ismaaciil jabde iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla xisbigaasi cabdirasaaq khaliif axmed waa markii ugu horreysay kulan noocan oo kale ah oo u dhexeeya xubnaha asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda uu dhex maray isa markaana qaata saacado badan layskuna afgarto in somaliland si wada jira arad iyo maxaafid u abaarto xaalad kastoo soo wajahda ma intii ka dambaysay qarsoomidii doorashadii 2017-kii si weyn shacbiga qaybo ka midi qarsoomideeda ay uga biyadiideen oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable hargeysa